بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعنو ونكسن داوديا شقيمها قدر انت يقايه نقمدن ميلك سو دافع عالم كي يدلك قدي سبا داوديا نقالة جان قادسان هالكني وحرمتو تلفزيون كي ستاري مقالة دبرعو داوديا الوحالة سو قاري أمين تهدا وينجرتن وراركا تلفزيون كي ستار وانا هدير ربيد مو ديارن وراركي دل سعوسيال كني دين كسو قد بيانيك وخالد أحمد محمد خالد بكيليه qodobada wararkayga ugu door karo leh ee aad daawan doontaan waxa kamid ah wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa waxay shaaca ka qaaday 8 qof oo cusub kuwaas oo laga helay xanuunka saf markay COVID-19 muddooyinkii ugu dambeeyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka Togdheer ayaa waxa uu dhaliil xoogan u soo jeediyay duqa degmada Burco wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa la wareegtay deeqdii labaad ee Soomaaliland uga timaada ganacsadaha shirkadda World Remit. Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa raaligelin ka siiyay gudoomiyaasha asxaabta mucaaradka Soomaaliland. Dhaliil dhowaan uga timid duqa degmada Burco. wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa deeq raashina oo gudida heer qaran ee ka hortaga xanuunka COVID-19 ay ugu talagashay gobolka Saaxiib halkaasii ku wareejiyay. Daawadayaal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada wararka telefishinka Star TV aad daawan doontaan. Waan idiin haynaa wararkaas iyo sidoo kale warar kale oo faahfaahsan, balse intaanan u gudagelin dhammaystirkooda waxaad ku soo dhowaataan qadar xayeysiisa.